inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan halkaan uga dareenaa taasi tiraan yale walaalkeen Cawl Faarax Yuusuf oo aan maanta qabuurtiisa joogno waxaa jooga culimadii iyo odayaashii iyo khiyaartii oo lama way joogtaa anigu waxaan u baxay laba kelmo ma rabo inaan khudbo iyo war iyo midna galo labada kelmo midi waxay tahay waxaan leeyahay jifida marxuumkaani markuu noolaa uu ka tirsanaa waxba meel u oolaa xagga amniga waxaan leeyahay halkii wax inoo oolaayeen haynoo ahaato yaynan isku xadifurin sideena haynoo ahaato amniga ilaahay baa ina ilaalaayaan xil iska saar qodob waa qodobka qodobka kale marxuumka wuxuu ahaa nin dhalinyaraah oo magaaladu joogay ciddii wax ku sheeganaysay oo wax ku lahayd iyo ciddii wax u haysay oo xiriir macaamil ka dhexeeyey buddigihiisa in lala soo xiriiro sida ugu badan dadku way is yaqaane labadaa kelmo baan rabaa inaan idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaynu fiirino biri waxaynuga horumarsanayno waltandur nafsu maa qadama liqadin baa ilaahay naf kastaha fiiriso wixii ay biri oo aakhira u horumarsanayso maanta waa adduunyo birina waa aakhiro marka xiga ilaahay jannadaa ka waramiya marxuumkan qowlka thaabitkaana allah ku sugaan leenahay sayaa'adkiisina allah tiro xasanaadkiisina allah u siyaadiyo waynu ugu soo tukana maalin khayr weye waqti khayr weye khayr baan ilaahay uga baryayna marka xiga waxaan leenahay waxaan isu dardaarmaynaa sida nabadoonku ka hadlay ilaahay wuxuu ilaa khayra fii kahiir min najwahum ilaa man rabana bisadaqatin aw macruufin allah ina ku anfaco caaqilka waanadiisiina ha la qaato wacdigii sheekhiina shashaac calilimaana waad maqlayseen laa khayra fii kahiiri min najwahum ilaa man amara bisadaqatin ow macruufin ow islaax beynanaas ya shawrar iyo shirar khayr kuma sugnaan ilaa saddexdaa mooyaane ha ilaa mid oo amara leh sadaqad sadaqo oo macruufin xaqa laysuu sheegin oo islaaxi beynanaas dadka dhexdiisa islaax laga samayn saddexdaa waxaan ahayn ba khayr kuma joogi wama yafcal daalika saddexdaas kii uu sameeya ibtiqaa marlaatil ilaahi rida dalabkiisa fasawfa nuutiya ajra cadiiman baa ilaahay waxaan siin doonaa abaalmarin weyn baa le waxa ilaahay weyna ku sheegay in hadda cirarkaan iyo waxaan naqa waa ka weyn yihiin qofka muuminka waxaa la siinayaa janno ka weyn toddobadii sama iyo toddobadii arlo caqliga weynaga la sheegayaa waa ka weyntay sida kale waxa weeyaan insha allah wax dila waxa ugu horreynaba aadan wiilkiisi qofka socoo la dila qismi buu leeyahay sida anaba xadiiska saxiixa qofka soo wax dila wax kasta oo wanaagsanna ciddii jadiya ciddii ku camal fashay iyo inta camalkaas soconayo xasanaad baa uga soconaya hadda ninka iyo raggiisii haddii fidmadaa la sii wado oo aan islaax iyo xashad ahayn ninka dami baa uga soconaya isaga intiisa dili hadday tahay dhaawac hadday tahay dood iyo kare hadday tahay ninna u balaaya ninkaah u soo jiiday hadda wuu nasiibsaday saddex masalo oo ku nasiibsada baan arkaynaa oo dhowr masalo midda koowaad gacantiisa wax kuma dhiman midda labaad waqti uu toobadkeenu gaaray waynu qof islaami uu kolle ashaaday soo ma mid saddexaad waxa weeye kun qof baa ku tokatay saddex saf qofka ku tokata waa ahlijanna bugu yidhi soo ma midda afaraad waxa weeye yoom jabcaa buu go-ay janaasadii intaasaa soo raacday oo muslima waa ahlu janna dahay isaga horta ha isagu jannuta waa nasiibsa nasiib buu ku tegay tala kuma tegin aad u dhegaysa ninna uu naar ha ku tegin walaalkaana naar ha ku geyn eelkaaga waxaa dhacay sidaa uu sheekhaynu inoo dardaarmay shareecada ilaahay shareecada ilaah dadku labada ay wax ku xaliyaan wadda aan ahayn ma fura lamana aqbari karo ilaahayn raalli kamaa ninkii isku dayowna naftaada hoog ehelkaaga hoog aakhiraadaada hoog beraad kasbatay may soo maaha saddex labadaasma waxay tahay dadka ma taqaana hawshaas qoseyso ma islaaxa baa rabtaan ikhyaar baa la idiin saraara haa yaad rabtaan hebel iyo hebel iyo hebel beesha heblaa iyo beesha heblaa intay dalbaan baa loo saaraya waa hadday islaax yiraha sharci maan rabnaa yaad ku godaan sheekh hebel iyo sheekh hebel intay rabaan baa loo saaraya cid alla ciday ku sheegtaan xaajana waa la soo fariisinaya soo hadalla maayo maa wadada ilaahay waxaana inigu wax ka doorow adiga halaagta muslimkan haajisa islaamka ninkaa muslim nasiibsadayna xumaantiyor uu ka nasiibsaday isaga raggiisii midda mayaa loo soo jiiday raxiim inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun waxaan halkaan uga dareena taasi tiraan yale walaalkeen Cawl Faarax Yuusuf oo aanu maanta qabuurtiisa joogno
إلهي قبرك هو قبرجيو إلهي جنده هك ورابيو إلهي أهلكي عروت صبر يمان هكسيو هو يجوه ريان عروت يسي يفاملكي يدمان أهلكي يانا قصي قارانو صاحبه هنا ونقتكي إلهي وحاول تشينا بدل خير قبح تتكسين إن شاء الله في عنكنا ولا يو إنا لله وإنا إليه راجعون حقا واحد تحسد خيرين قدرنا ولكن تعلين الله ونقتش على هذي أول فرح تامع كذي إلهي وحاول قبرينا إنه متقن ندم بقش دافة هو قش دبتها وهو يدي إنه إلهي هو قاش متقن أول قبر كم دبيرها كنا أنا إذا سبري ما هنقصي وحكا خير بنا الله نقول بدلو